دواد شن بقول أوقفود أيا مانت أفريسي امتحان كسابسان غرصور كدالك يسدو كالحير لالنتا أو إدوان صوبان ديجين محكمدها كالدوان دالك سلو بلاريو أديق غرصور دالك كجرا يا مسؤولين تغوص ريس غرصور كدالك وحي مانتا سر رسمي أه مقدشو قدافرين امتحان مديسان ويقليان كمانان قفو صوعو صدي جغوين كبانان محكمدها درجة كوباد لباد يا حفيز كحير لاليها قود قرنكا أو كالاها غرصور يال كاليال يا حير لاليال waxaan imtixaankan soconayaa muddo 2 maalmood ah asaa haatay waxa maanta imtixaanku u fariistay oo kaliya dadka soo codsaday garsoorayaasha iyo sidoo kale xeerlaalinta jagooyinkan bananaayaana garsoorka dalka wuxuu soo bandhigay bishii agoosto gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir karacfaanka gobolkan xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaana goobjoog ka ahaa halka lagu galay imtixaankan oo ahayd xarunta jaamacadda umada Soomaaliyeed uu ka dhacayo gudoomiyaha gudiga imtixaanaadka mideysan ayaa ugu horeen daafuray anigoo ku hadlay magaca gudiga imtixaanaadka mideysan kaliya hal arrin ayaan xaqiijinayaa in imtixaankani uu yahay mid yakamadibaana oo heerka ugu sarreysay lagu soo shaqeeyey heerka ugu sarreysay ee qarsoodiye sidoo kale lagu soo sameeyey cid walbo ay tahay inay meesha fadhido inay ku kalsoonaato gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir saalax cali maxamuud dabaan iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolkan siciid cali maxamed ayaa goobta ka sheegay in si cadaalad ah loo qaadayo imtixaankan inaan hal eray aan halkan ka idhaaho ah 4 sano ka hor 2019kii bishii sebtembar 19kii ayaan waxaan ka mid ahaa tiim u tartamayay sida amaanta u tartamaysaan oo u tartamaysaan jagooyinka iyo boosaska taasoo dalbateen runtii waxay ahayday hoolkan hoolan aad u aqaano waayay maantana ilaahay idinka ayuu fursad idin siiyay inaad u tartantaan waxaan rabaa inaan xaqiijiyo ama idin sheega anba waxay tahay inaad heli doontaan maalintii waxay aan dareemayo oo ah inaan cadaalad ka helo أكثر من سامي وحيد قدر تاي تريج كوسابس عن أبو آدم سيد أي أساس أي نقطة مركا سيد سنين ده كل استا قف كستا هدا دالو إن شاء الله وحرجين إن أنت وهبون جوا ناقصان وجوا أقوى أنت بدل إن نقدان أنت نصيبك ويا لتو إن يصور بحال وحيدر جينا يقول xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa sidoo kale dhankiisa guul u rajeeyay dhammaan dadka u fariisanaya imtixaankan waxaan rabaa tartamayaasha inaan u sheego goobtan kuma cusbo garsoorka inuu imtixaanku qaado horey uu imtixaanku u qaaday sidii iyadoo example lagu bixin sharxay gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir waxaan rabaa qof kasta oo halkan fadhiya inuu ku qanco dad badan oo hadda imtixaankan waardiyeynay oo qayb ka ah prosesskana ama ka shaqeeyay ama diyaarinay imtixaanada inay ahaayeen dadka sidaas u kalaato inkoo kalaato u tartamay waxaan leeyahay marka qofka saas u kalsoonaado guul baa idin rajaynayaa. Ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in markii hore ay ka duulayeen in la helo adeeg garsoor oo hufan wuxuuna shaaciyey in imtixaanka si cadaalad uu ku qabsoomayo guul ayuu u rajeeyey imtixaanka inta u fariisatay garsoorka waxyaabaha ugu waaweyn aanu ka duulaynay waxay ahayd soomaaliya inay hesho garsoor hufan madax bannaan dhexdhexaad ah bulshada soomaaliyeedna cadaalad u waajahay si taasi loo gaadho waxaa halbeeg noo ahaa in la helo dadkii hawshaasi gudan lahaa si markaa dadkaasi loo helo dadkaasina ummadda cadaalad ugu adeegaan waxyaduna lagama maarmaan ahayd qofka laga rabo inuu cadaalad bixiyo inuu isagu marka hore cadaalad helo oo cadaalad ku yimaado waxaan ugu hambalyeynaynaa idinkula ducaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa cadaaladu naga fasha insha allahu tacaala imtixaankiina waa inuu furan yahay cabdisalaam juule shaakir warbaahinta dalsan muqdisho.